ومرحلة كلا جور وقت جي اسبدلدو إن يمادان أي هيد لغو بلمي هر لغو هشيي أي لجوجا حنفرنا إن أيدنا سن نبطة أو هناك سن أولى نو قد بيو هسا يا شلبا قطب أو كوبن أيان ربا ما تنا كهلا ميت وحواي شلي يدرد وحادي أت سؤال بدن الإيجو ويديني كلن كي أن كلني أنا جا يا مدحوين الشيخ شريف iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa aan ku kulanay xarunta madaxa xisbiyada qaran ee nagu soo booqdeen dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay'adaha dastuuriga ee dalka inuu leeyahay dabcan wayna soo booqdeen markay noo yimaadeenna fariin gaar ah oo inoo sideen ma jirin mid gaar ah annagu aan u dhiibnana ma jirin laakiin dad mas'uuliyiin ah dalkan taladiisa codku wada lahaan ahayn waa is warsannay waana isu warbixinay waa is dhageysannay salaan ayayna noogu yimaadeen waxay ahayd salaan hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay walaalayaal madaxda dalku way soo booqan karaan waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan laakiin madaxdaasi kulankeenna sidaasuu ahaa badan ayaa laga sheegay laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u cadeeyo salaan iyo ismarxabeyn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahayna xog siseen laakiin ajende siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin ajende siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin marka dadka Soomaalida saas ahaan madaxdaas iyo madaxda kale oo dhan dalkana waa la is wada arkayaa mar walba waa la wada fariisanayaa dabcan markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa la kulmi lahaa laga wada tasha lahaa arrimaha intaas kadib waxaan rabaa mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba annaga mowqifkeenna waxba iska maadnaa bedel meesha ay joognaa waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo waqtigeeda ay ku dhacdo mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ee ahaato doorashadaas oo aan lagu kala qaybsamin lagu kala leexanin annaga hadafka aan leenahay waa intaas way bilaabatay maalin dhaweydna waan sheegnay kulankii dhuusa mareeb ka dhacay ee 1-2 wuxuu ahaa bilow aad iyo aad u fiican ididiili iyo rajo dadka dhan geliyey caalamka geliyey soomaaliya wanaagga la jecel waxaan leenahay weli madaxda iyo dadka soomaaliyeedba hasii dhiiri geliyaanu madaxdana waa ku dhiirigelinaynaa annaguna waa isu dhiirigelinaynaa waan iskula dardaarmaynaa inaan arrintaasi sii xoojino kulamada dambe ee dhuusa mareeba imaan doona ee lagu ballamay iyo kuwa kasii dambeeyana inay guuleystaan ayaan u rajaynaynaa waxaa keliya aan ku dareena waxay tahay kulamadaani meel ay kasoo bilowdeen madaxda dowlad goboleedada is arkay markay is arkeenna waxay u yeerteen muxuu ahaay madaxdii dowladda ayaa ka qayb gashay qaybo ka mid ah oo hay'adii dastuuriga hoggaankoodii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii wixii ka qayb galay waxaan rajaynaynaa kulamada dambe sida ay ku habboontaa horan u sheegnay haddana ku celinayno in la sii ballaariyo oo dad intaas ka badan oo soomaaliyeed la tala geliyo la iswarsado maanta waxay taagan tahay meel ay u baahan tahay dadka soomaaliyeed in ay xalka mushkiladda maanta taagan ay dacallada ka wada qabtaan waxaan aaminsannahay dadka soomaaliyeed ee madaxda la doortay iyo kuwa kaleba ee mas-uuliyiinta ah ee xisbiyada qaran ay ka mid yihiin ee maxaan ku yiraahdaa bulshada rayidka ay ka mid tahay oo maxaan ku yiraahdaa dhaqanka Soomaaliyeed oo cid walba waxay leedahay waxay qayb weyn ka tahay kana noqon kartaa xalka sidii lagu gaari lahaa u maleyn maayo maanta cid Soomaaliye oo u taagan mushkilad inay qayb ka noqoto jacayl ma jirto qof walba wuxuu jecel yahay xalka inuu qayb ka noqdo sibaan uu arkaa sida uu arkaa inuu laga dhageysto oo uu sheego oo laga qanciyo ama lagu qanciyo midda kale ayaa loo baahan yahay waxaan leenahay gogosha ha la ballaariyo ha la waasiciyo dadka soomaaliyeed intooda muxuu ahaa codka lahoo dhan ha loo furo waana hubaa haddii sidaa la yeelo in wax soomaalidu ay raalli ka wada yihiin horeyna noo qaadayo wax badan oo dadka soomaaliyeed waqti uga dhumaaya muhiim ma aha doorashadu waqti ay lahayd waqtigeedu waa ku dhacda waa inay ku dhacda waxaan aaminsannahay sida aan sheegayna ee taladaas haddii wadadaas la marana oo hore loo soo tijaabiyeyna in waqtigeeda lagu qaban karaan aaminsannahay in waqtigeeda lagu qaban karo ayaan aaminsannahay haddii loo istaago in lagu qabto laakiin haddii ragga ay rabaan
إن أي محام كورا ذا حوجا أي محو هاي جرب كسرتان وجارة مسفر ميس هراي هراي اللوج صار ناقد حاجة لجيل وحبنت لو قريبة كويين